فهم المقاصد واستقى في قصة هي للمكارم تنتقى أن الحياة تجارب ومواعظ والنيل في طلب السعادة بالتقى فاقرأ بها خبر الحياة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته رمان ولا لها أن جعلنا هاي وحان إذن لنا هاي رمضان مبارك قصو دوادا برنامج كيني قصص كاها قصة ما أنتو حي قصة أبسنت هاي همة سارة إيوانك قصة وحال إرادة أذيك يويل كان مسمنتهين أذيك يويل كان مسمنتهين bal eeg halka aad kala joogtaan wiilka aad ku yar qisada waxa ka sheekeynaya sheekh la yiraado abdul muhsin ibn abdurrahman buug yar oo qoray oo la yiraado halkaan ayaan ka bilaaweyna jannada ayaa ku kulmeyna insha allah qisada ayaa bilaabanaysa wuxuu yiri waa wiil aad u daayar ku dhawaad daadiisu waa 14 jir wajigiisa waxa ka ifaya nurki iimaanka anaga ma maaneyno wiilka sida ayaa ka muuqata ayuu leeyahay sheekha mana dafireyno naftiisa oo amaan u san lahayn korka ka saarmeyno hadii aad wiilkan yar aad u gasho meesha uu ku jiro wuxuu kuu qaabilayaa dhoolacadeyn ku dareensinayso runnimadeeda in dhoolacadeyntu run tahay uu yahay qof daacad ah waxaad dareemaysaa markaad arkayso isaga raxmad qalbigaaga soo gelayso iyo dhimrin aad jeceshahay in aad u bedesho yelin ka soo daadinayso indhahaaga allahu akbar balse hadaad la fadhiisato wax yar wiilka yar ee 14 jirka ah noloshaada bay saxaqiraysaa aad dareysanaysaa maxay tahay sababta waa wiil aad u firfircoon xagga dacwada intuu awoodo wuu faafinayaa dacwada waxa uu xifdiyey 9 juus oo qur-aanka ka mid ah sanad gudihiisa 9-kaas juus wadad hanuunka ayay ku riday oo qur-aanka ilaah waa wada hanuun markaas sii barato oo sii xafidaba ilaah subxaana wa tacaala wadadiisa ayuu kugu ridayaa waa haddaad ku camal fasho sheekh wuxuu leeyahay maalin maalmaha ka mid ah ayaan weydiiyey oo su'aalay waa maxay hamiga aad leedahay oo aad maanta ku hamiinayso markaasuu yidhi hamiga aan leeyahay waa in ay dadku hanuunaan ilaah subxaana wa tacaala jannadiisa naxariistiisa igu geliyo hamigayga waa kaas allaahu akbar haddaba walaalka qisada dhegaysanayow bal ka waran wiilkaas haddii aan kaaga sii sheekeeyo wax ka baxsan qisada wiilkaasi wuxuu ahaa wiil jiis ah weliba wiil la 4 cudod yacni labada gacmood iyo labada lugood waa wiil naafa ah naafadaasi waxaa sabab u ahaa dhacdo shil uu galay marka aan la kulmay ayuu leeyahay 5 sano ka hor dadka jirka caafimaadka qabow hamigaasi oo kale ma leedihiin wiil aan jirkiisa dhaqaajin karin ayaa hamigaasi ku fikiraya in dadka oo dhan jannad galaan si dacwad ugu wado oo u waaninayo in ay jannad wada galaan oo ay hanuunaan asina ilaah subxaana wa tacaala jannadiisa geliyo ilaah subxaana wa tacaala ha ka dhigo hamiyadeena kuwa aad u sarreeya oo alle subxaana wa tacaala ummaddeen ha hanuuniyo waddada saxda ah allaha nagu rido dhammaanteenaba wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.